kulankan oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo Al-Sunna Al-Khayriya kulankan oo lagu gorfeynaya adkeynta nabadgelyada iyo iskaashiga u dhaxeeya awqaasha madax dhaqameedka iyo culimaawidiinka ayaa waxa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo sheegay in awqaashu yihiin kuwii ka soo qayb qaatay nabadeynta iyo dib u dhiskii dalkan door muhiim ah ay ku leeyihiin horumarinta dalka kulanka ay culimada la yeelanayaan ay tahay sidii awqaashu waxa ay qabanayaan ugu dabaqi lahaayeen diinta islaamka arinta runtii iyo xilka haysan xil fudud maaha وحلك إلهي سبحانه وتعالى ونقدر شعوب قبائل يكوحوا دبيتنا وسميه جامية السماء وحياة كنت إندرسين أيوه ذلك وكي بربر كرعي وإنك بربر صارقني واتوحوا له المحكمة بربرين صلي جال بربرين شيء كليان بربروح النبي تقولي ما بربرون ولا قعدت الوهي وحكوها إلهي سبحانه وتعالى ثم دبيتنا إذنك يعد لمدك وحارنتي أيدنكو هيدين بديها نبض قليل نبدأ نقعد قبتين بإذن الله تعالى وعيسقنا مناسبة سكة هذا الشيء كله barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijo oo sheegay inay muhiim tahay wax kasto ay awqaashu qabanayso inay ku dabaqaan diinta islaamka waxana hadalkiisa kamid ahaa garsoorkeen khilaafsaanisteedu xalilka khilaafaadka aynu samaynayna inay waafaqsanaato shariicada ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan shariicada ilaahay waafaqsanayn dulmi baynu halis baynu ku jirnaa in aynu ku sibirinaxanno waayo ilaahay shariicadu waa ta qof mudiciga iyo madaacaliga labadaba ilaalinaysa waa ta idinka maxaakinka iyo maxkuumkaba ilaalinaysa dastuurkeennuna qodob ka midii wuxuu inoo sheegayaa xeer kasta oo shariica ku jira dastuurkeenna in la waafajiyo shariicada islaamka sidoo kale dhammaanba culimada iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantoodba ku dheeraadeen faa'iidada ku jirta in sidan oo kale ay kulamo wada yeeshaan culimaawidiinka iyo madax dhaqameedku intaba waxaanay uga mahad celiyeen dhalinyarada ku hawlaneed kulankan dhex maray culimaawidiinka iyo awqaasha oo ahaa dhalinyarada Al-Sunna Al-Khayriya